waa arxjab waa dhabarjab waa runtii waxay qiimo dil ku tahay maxkamaddii cadaaladda adduunka ee iyada lagu eeranayay in maalin walba inta warqad lasoo qoro la yidhaahdo ma geli karo dib noogu dhiga looyaradi baan eerinay hadda waxaan arkayay ka xeerlaaliya oola qaar baa naga dhintay looyaradi everyday waa marmarsiin waxay aaminsan yihiin oo ay og yihiin inaanay badal lahayn waxay og yihiin inaynu helayno they never thought may filahaynin inay soomaaliya awooddaa leedahay qareennadeeda iyo xukuumaddeeda iyo dowladdeeda ay ku difaacan karaan cirkooda dhulkooda iyo baddooda dowladdeennu waa beentood dalka dowladda ka jirta iyagu waxay leeyihiin dowlad ma tihidin dowlad ma jirto waxaa tihiin dal anarki oo fawdo ah waa beentood sharciyad baynu haysannaa sharciyaddii baarlamaanku ansixiyey baynu haysannaa kursi bannaanaadoo xildhibaan ma jiro ilaa uu xildhibaan kale halkiisii yimaado oo lasoo doorto kursi ra-iisul wasaare oo bannaanaadana ma jiro ilaa lasoo magacaabo kursi madaxweyne oo bannaanaadana ma jiraan ilaa inta teendho la tago doorasho la qabto dabadeedna la doorto madaxweyne haddana iyagoo dad ujeeddooyin gaara le ka faa'idaysanaya ayay maanta rabaan baddeenni iyo dhulkeenni inay ku xalaashadaan dalku dowlad ma leh waxaan rabnaa in shacabka soomaaliyeed ay ogaadaan isku xidhnaanta soomaaliya dowladi kama jirto oo way dhacday iyo maxkamaddii adduunka ay annaga noo xukun ama dib noogu dhig sida qoladii jaadka ee miirogo ay lahaayeen 100,000 oo qof baa naga shaqala waxaanu sugaynaa dowladda cusub ay iman doontaa madaxda iyadu noo sheegtay inay noo soo celin doonto shaqadii iyo jaadkii waxaasoo dhan waxay muujinaysaa runtii in dalkan sidaan hore u sheegnay duulaan lagu yahay waxaan rabnaa siyaasiyiinta iyo madaxda soomaaliyeed markay noqoto difaaca dalka in meel looga soo wada jeesto waxaan rabnaa inaanay dadka aynu ishayno ee isku hayno baysiga dhulka iyo cirka iyo badda inaanay fursad siinin waxaan rabnaa inay ka hadlaan siyaasiyiintu oo aanay aamusin way maxay u aamusan yihiin siyaasiyiintu marka kenya lasoo qaado maxay u aamusayaan marka badda la dhacayo lasoo qaado maxay u aamusayaan marka dalka lagu soo duulo maxay u aamusayaan waxaan doonaynaa shacab siyaasiyiin xukuumad baarlamaan dowlad goboleedyo inaynu iskaashanno oo difaaca dalka uga soo wada jeesano waxaan ku soo gabagabaynayaa annagu waa wadaynaa dacwadda badda warqadda aan saaka qornayna waxay muujinaysaa in xukuumadda federaalka soomaaliya madaxdeeda madaxweynaha ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda inta kaleba ay ka go-an tahay inaan go-aaga haddii lagugu qabsado ama shaatigaaga waa inaad ka garbaxdo aad cadaalad doonto anigaale oo aad caddaysato brocedurekii baynu marnay waanu caddaysanay inaynu inagu leenahay iyaguna waa ka warwareegaya ma aqaan waxay sugayaan waxay sugayaan ay maalin walba dib ugu dhigayaan shacabka soomaaliyeed ayaan u dayn doonaa su-aasha aad iyo aad baa u mahadsan tihiin premier wallet waa application cusub oo uu kuu keenay premier bank faa'iidooyinka premier wallet waxaa ka mid a waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaan akoonka ku lahayn bangiga premier waa ay iska diiwaangelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud akoonkaaga iyo mastercardkaaga premier bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda intaay in ka badanba ka hel abka premier wallet oo kala soo deg hadda play store-ka ama app store-ka premier